Joos waxaa qortay sidoo kale buug ka hadlaya taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo Xamal iyo Xeeb. Buuggaas faahfaahin. Xamal iyo Xeeb aan ka qoray waxaan soo saaray 2019-kii aan soo saaray. Waxaan lahaa magac la leeyahay buugga Sadiga taariikhda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Xamal iyo Xeeb. Waxaan kaga hadlayay taariikhdii hore ee 2000 oo sanadood ka hor. Siyaalkii Soomaalida taariikhdeedii xukuumadihii koonfurta Soomaaliya ka dhashay ee yaryaraa soo xukumi jiray oo ay ka mid ahaayeen dowladdii xalwaaniga ee qarnigii 19-aad, xukuumaddii Abubakar Farqadiin ee qarnigii 19-aad, xukuumaddii Shirazi ee dhistay masaajidka Xanafiya ee Shingaani, xukuumaddii Zawzan, xukuumaddii Boortaqiiska ee boqortooyadii Muzaffar ee 1964, xukuumaddii boqor Muzaffar ee xamar ka tirinaysay 1976 waqtigii hijrada, xukuumaddii Ujuuraan ee talada haysay 1885 taariikhda hijrada, Suudaan heli jiray Warsamo Suleymaan oo isaguna ahaa Suldaanka Iiraan oo qayb taariikhda kaga jira gobollada dhexe ilaa iyo Iiraan. Xukuumaddii Sanad Barqash ee 1984 hijrada, xukunkii Ingiriiska ee 1915 iyo xukuumadkii Talyaaniga 1935 ilaa iyo 1966 marka la qaatay. Waxaan kaga hadlay oo kale buuggaas halgamayaashii calanka dhaliyay soo halgamay oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdulla Xasan 1921, Imaan Axmed Gurey 1943 hijrada maladiyada. Waxaan kaga hadloo kale 13-kii aswaaeel ee xurmada dhaliyay 1943 dhagaxtuur halgankoodii iyo imaaraadkii Islaamiga ee Fad ee ka jiray gobolka dhinaca Awdal, kuwaas oo hogaamiye ka ahaa Imaan Axmed Gurey ee la oran jiray Darwa, Arbin, Shareekha, Baali, Daarow, Cadil, Hadiya, kuwaas oo dhan oo markii dambe ay la wareegtay dowladda Itoobiya gobolkiina Shawa ayaa laga dhisay. Waxaana baabi'iyey dhammaan reeradkii Islaamka, dugsiyada Qur'aanka, masaajiyaashii iyo wixii diin Islaamku lagu lahaa. Sidii loo baabi'iyey xukunkii Islaamiga ahaa ee la oran jiray Andalus ee ka jiray dalka Portugal iyo Spain oo kale loo baabi'iyey. Waxaan ku soo bandhigay buuggaas abtirsinaha Soomaaliya meesha ay ka timid. Waxaan ku soo bandhigay oo kale 8 degmo ee Xamal iyo Xeeb iyo faahfaahintooda ayaan ku soo bandhigay, sida Chaadka ayaan ku soo bandhigay dhibaatadiisa. Waxaan ku soo bandhigay dhibaatooyinka qabadeedda iyo ciddii ka dambeysay oo aasaastay oo ku lug lahayd waxyaalahaas oo dhan ayaa ku jiray.